dagaalada ka dhacay xuduudaha Soomaalida iyo qoomiyadaha kale ee deriska la ah ee dalkan Itoobiya ayaa dhawaan ambasi goos-goos u soo noqnoqonaya, iyadoo la baadigoobay xalinta khilaafaadkaasina kulan shalayta ku dhex maray magaalada Addis Ababa. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo madaxweynaha deegaanka Canfarta ayaa heshiisa lagu gaadhay. Haddaba duqeytidii waxgaradka Beesha Ciise ayaa shir jiraayad oo ay ku qabteen magaalada Jijiga waxa ay ku taageereen shirkaasi nabadeed ee shalayta ka dhacay magaalada Addis Ababa. Xaaji Cali Muuse Xasan, Xaaji Muuse Meegaag, Xaaji Buux Suga Faarax iyo Casoowe Faarax Warsame ayaa sidoo kale waxay jeediyeen baaq ay ku sheegayaan in la joojiyo dagaalka u dhexeeya dadkaasi walaala aha. Dagaalkan oo saameyn ku yeeshay degmooyin ka mid ah gobolka City ee deegaanka Soomaalida waxa uu si gaar ah u taabtay deegaanada kale ah Maayso, Afdam, Gablow, Garba Ciise iyo Candhuufto. Waxaana ay duqeytidu carrabaabeen in deegaanadaasi qaarkood lagu wareejiyey deegaanka Canfarta xilligii dowladdii hore, iyadoo aan laga fiirsan in ay wareejisay isla dowladdaasi. Duqeytidu arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen waxa weeyaan dhibaatada joogtada waxa weeyaan waa dhul ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida oo ay degan yihiin weligood dad Soomaali ah oo Ciise ah, Soomaalida Ciise ka ay degan yihiin wey. Waxaa ka mid a saddex gobolo oo lagu daray qasab si xooga ay dowladdii hore ay ugu dartay dowlad deegaanka Canfarta iyadoo xoog lagu qaaday dadkii deganaa, iyadoo saddexdaa qabaalo ayna deganayn shaqsi Canfari ayna deganayn oo walaalaha ayna deganayn, si qasaba loogu daray ha lagu daree 2007-dii ayaa si qasaba lagaga dhigay inay ka mid noqdaan dowlad deegaanka Canfarta. Ha lagu daree wax loo qabtay haba yaraatee wax loo qabtay oo horumara ma jirto, sida dugaagga ay u nool yihiin sida dugaagga oo sidaasa ayuu isbeddel ku dhacay. Isbeddelkani ayuu dhacay, isbeddelkani maanta dalka Itoobiya ka dhacay waxaan moodaynaa inuu ummadoo dhan ba u dhacay. Kii xidhnaa baa la soo daayey, kuwii dibada u cararaa soo noqday, nin walba xuquuqdiisa uu helay. Saddexdaa qabaalo weli xuquuqdoodii ma hayaan haba yaraatee siday un bay yihiin. Waxaa kaloo weyn dagaalkan iminka qaabka u socdo, dagaalku iminka halka uu ka socday waxa weeyaan saddexdii qabaalo ee sida qasabka lagu wareejiyey kama socdo. Dagaalku muxuu ka socday? Waa dowlad deegaankii kililka shanaad, waa laba degmo wuxuu ka socda dagaalku iminka. Degmada Afdam qabaalyow ka mid ah iyo degmada Gablalu qabaalyow ka mid ah ayuu ka socdaa. Waxaana wadaa dowlad deegaanka Canfarta iyaa wada, liyu booliiskoogii baa wada oo laynaya dadkii dixihii ay ka cabayeen oo dadkaasi ka cabayey uu ku noolaa waxa weeye reer miyigiihii, liyu booliiskii baa jooga. Hubka lala dhacayna waxa weeyaan waa Zuu iyo Baro ayaa lala dhacaya. Waxa la dhacayna waa dowlad deegaankii Canfarta liyu booliiskii weyn. Waxaan leenahay walaalahayo, walaalaanahay, waan wada dhalanay, dad islaamaan nahay, jaar baan nahay, waan isguursanaa. Waxaan leenahay qaabka dagaalka dowlad deegaanka Canfarta ha joojisan leenahay, dadkaana biyaha u sii dayso. Axmed Shukri Cabdimahad Cumar, Saab TV, Jigjiga.